سوري أبو معان هو يدي مركز سوحي ده نمنك بنانك استاكسن سبع عيال سوخ انت اون قبلها فوضي مركز تاك أركو حيالتا عيال سوخ أبا اسكو عشو عمام مدى يقردن أبا ويدي قادم يارتو عيال سوخ ما نوصمين سعد قلتي لك سكور قال كده هذا قرآن واكو كريكا سكور كان يخقرون قدامنا واه سعد ما انت محاول عاد سكوها كعه سكالكو أكد هذا كع هذه أنا هير قالت إذا أوح برشد هذا كده ذا شيء ذا هذه نسال ما أجي جيفة بح كع أقول راعتي ذي بح إلهي وقبرتي إذا عاجز كهاي كود القاض سعاد عاجز كان نسكديك هاي القراعة قراعة مريم ساسكولكو ادي سامرك ابو باهي كو هاي ما ادي ساسكولكو كع قراعو اذن قورما قبر نخنو نخن ايسا تلك هاد محاميش انا قلت لك تاك ايسا تلك اسكسي دولابك مكشن كرتي دميا هلا بجر لي افك قش تبي قور ما ادري انت عم افر جر هالمر افك لي قش ودمان ابو قش انا مربتيت اي سوق عقلتي جخصه هو
waxbarashada aan ku dadaalahay zamankan aan joognayno wiilal ciyaar suuqayna ku guuro wiilash ka fogaa wiilal dhanaan istaagen waxbarashada leel saaxiib hayo hooyo ilaali ilaahay adaa wax ilaaliya gabadheedii ilaali yaa qamaan saad maxaa ku soo dhacay iskuulkii waan ka daahnaay abaay maanta waa soo daahda waan fiicanay maxaa kugu soo dhacay yaakhee waxbarashadoo dhan aan waa nacay abaa waxbarashada wax la nacamay maxaa kugu dhacay hadhow mustaqbalka waa sigaa ku anfacaayo abaay maxaa kugu dhacay hay yaakhee soo bax maanta waa ka gaarinaa si kastada u dhacay meeshaan suu istaaga balse maalin miilaad maalin kastu haystaa abaa hor su-aalaa ku weydinaa wiilasha dhammaacor ka tahay mase anaga asaas ku tahay sorry abbow macaan hooydeedi markastu waxay dhahdaa nimanka banaanka istaagsan si ba ciyaar suuqinta oon gabdhaha fooday markastaa ku arko waxay la tahay ciyaar suuq abbaa isku xusho cimaamada agridin abbaa weliga aada miyaarto ciyaar suuqan maanoo sameyna abbaa saa dartiisa barasho horteeda asnaa saaxiib horta waa runtiisa maxaad ugu nacaysaa barasho ka hor waa wiil soomaaliyeed maxaad u nacaysaa yaaka iska baro barasho can waxaa la yidhaha sucaad marka hadda iskuulku waa ka daahanaayo waa is arki doonaa beni wallahi tan kibirkeedinaa jibinaayo maba oginaaye ragga hooyadeed ka degayso wallahi nin dalleh ma daalo مشغولة أسكاها وإيمانها إبسلام هو إذا يا حبا نزل عن كرام